الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيبي في الجولة دي اللي يدق مالي على كذا هذا برنامج كم مرة عالم كا وركا وين برنامج كون ماذا عنك جرّم ولي باكم لها دي أرضها مراك نكيو إنجليز كي ولي باوقت لو أي تكون كي جيز زين الدجان كراس أسة دلكا يمن برنامج كاسين هاي نشوف تيجو جون تيم قطب هذا كلا نسين هاي ولي باكم لها كوحدا فوت ينتا يمن جولي با مو قدان إني يوم مركزي كي كده كلا هيان مرحلة الشنعة الدجال كدين إسرائيل برنامج كا ياسين كود بيانا بايدن و دونالد جي ترامب مركلي كهذا الرلاشي كيدن ريدن دوردوش برامشكا ياسين كود بيانا قدرت كرنا سينهايا ولي بقولها نتنياهو يقول بس كل ما هي عدد اسم كوها يقعد إسرائيليين تقول هذا حبر الجوكا وحبر الجوك له قر ما هي إن مركاتي كيدا برامشكا ياسين كود بيانا روتونا ولي بقول اسم تهرديال كأذي إني أقول شعب هاي نفس المركاتي كيدا وصل كل ما كتاب ميلوسا تويتر كان كبيري حتى سيدي كل كل موائن مرانو سبلان قادين قال لا تهروب سدود برامشكا ياسين كود بيانا روتيغا يمن ديغالد ويدان برامشكا ياسين كاينا وقضبضا ناسي وقضبا كالو وقوبين ياسين كاينا برامشكا وعالم كاينا waye barnaamijka muru caalam kala dararna president ruto wuxuu halka wadanka kenya yegeg meel fagaare kulu dubahay ee dadka reer kenyaanka waliba uu samarkaasi tii sheegay in waa qalalaasaha ruugsada doonan isla markaasna xaaladaha wadanka ka jiran in xaalada maaral uu laakiinse meel kasta oo sanbinay ama option ka soo sanbinay dadka mudaharaadayaan iyo qaadad waan qalalaasiga uu fadaayaan waxaana isbalan qaadayeen qalalaasaha ruugsada doonan waa ko presidenta waa ul hay rutu oo ku dowahay armogasi iyo armaka going forward we will protect the nation going forward we will protect the nation we will protect life we will protect property we will stop the looters we will stop the killers we will stop mayhem we will stop anarchy because Kenya is a democracy and we want a peaceful stable nation and our issues are resolved using democratic means. Ama munasemaje watu wa Kenya? Munasema tusimamishe hii fujo? Na tusimamishe hii vita? Na tusimamishe maandamano ya maafa? Na maandamano ya kuharibu mali ya watu? I want to promise you it's going to stop. Enough is enough. Ama munasemaje? Si imetosha hii maneno? Walisema tusipitisha finance bill. Mimi nimewacha finance bill. Nikawaita wakanasema hawataki kuja kuzungumza na mimi. Wakaniambia niende huko kwa X. Mimi nikaenda kwa X. Wakatoroka huko hawakukuweko. Wakaniambia tuitishe mazungumzo. Nimeitisha mazungumzo wamekataa. Nimewaambia wanaendelea kusema wao ni faceless, wao ni formless, sijui wako nini. Mimi nimewaambia sasa my friends, you know, I have given a chance to everybody to say whatever they want. You know, it cannot continue like this. The country is much more important than any group of people. We must stand together as a nation, protect our nation, and make sure that Kenya is a democracy. Tunaelewana ama namna gani jameni? Tuko pamoja? Watu wa Bomet mnasema tuwe na amani? Mnasema we want peace? Eh? Mnasema? You want peace? Turudia we want peace. Munasemaje? Wa ulhayka wadanka Kenya William Samoei Ruto yahay walina uu samarkaasi ku dubahay xaaladaha qalalaase ee ka jiran dalshay. Hoggaamiyaha xutiinta Yemen Yahya Sariicna waliba uu shaqobday shir jiray. Soo ka hadalow xaaladaha jiran ee bal ku horeysiinay Donald J Trump iyo wala uu sekretari doorashada. Waa ko Trump. Well, thank you very much. This is like a Michigan football game over here. This is pretty good. This is pretty good. Haga, idan ma santa waliba limidata ciyaartan darar ciyaarta bulunug lugta Michigan ee meelik jart wal faylu idan faylita wal fadaan aan ku tinta mahadnagna GD ee hordhaca waliba anaga doonta ulahay bayanka American ku ajiba waliba ugta
ولي مركزيتي دورتي والسببتو ايه ولي بيتاشا خالا ولي بيك سوء تدكو اير انزيد ايام والكياب ان مركزيتي المغني في الفضاي لكن ساس يلن المغني أفرشونه كهر ولي بيك تنشيه واتنشيه ان ساس يكين دغن لكن ولي بيك ريد نغدون سبن فيريو خيدا لن نغدون سبن تكفايلة يوتيوب حق بالنسبه يد يانا ما حسنت وليبا والكفان ايدن قصرحة يانا هكناك ذا قبل كبير اي ميجيكا وكجران كومنان يو كومنان ابديال وليبا نجيدة كومنان بادن وميلان وليبا مركاسي تيين جهنم فقارة وجهنم فقارة ايه لكن وليبا يتين ودنيين تهول كارك ايه وميلان وليبا يتين وليها يستان داد بادن oo dibadda hata rumaysada waa rumaysada doonta wali ka bahaayna blog ila xanibaad laakiin iska hel maangnay ya okay iska hel maangnay wana ka bilaawnay ficilkan uu eegayeedan ka mahadnagaana dadka mareekanka ee kanool dalka oo dhan oo yu ka jiraan dhamaantana ee geeg meelan roogan jacaylkiyo taageerada caadiga ah ee eegayeen mujas weed dacadii naxdinta lahayd ee tii hore marka aad ku tirtay wali haytay ee geega hal isu kor kudowaad saacad xitta ilaa daqiiqad ajiib armay maalan hayt saasu raanti isbuu aan sheegi waa horaantii kitegnayt oo keliya nimada ilaahay qadarshi waa run ma ina meelan roogna ma inuun meelan roogna walaalkiyaaba in jiidday kulahay cengnaga aan rajayn mar damba aan samay walyaabo haysan kaamirada biglianka wali filanay in saas oo kale waa saas dubinay sababta wali ba saxnaayd dhata ana soo dhon bal eeg bal fiiri dhammaan wararka meelaysay ka jiraan dhammaan tiyo wada dilaya horeyan darar maya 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 sacdaalada iyan daboolan wali kala rumaysna wala rumaysna yaa aragaa saas yana weelo kon sacdaalada iyana daboolan saasato umaha magnay Congressman Rumia Jackson ee tax wali baad ogtaa Congressman Rumia in saacadaalada aan dabooli oo saasaatoon ka mahadnagaan Congressman Rumia Jackson ee tax wali baad ogtaa in xilba Rumia Jackson uu daryeelan hay iyo daawantii uu sii lahay dhaqtar gaar ah wali baad ogtaa ayaa runtii walaan cajiib ah awe Rumi Doc Rumi meelana rooge mahadsan Rumi mahadsan Rumi eed yang mahadsan dhaqtar Wing yana markaasii hay abrimal wiin dhaqtar wiin iyo hay abrimal waliba dhaqtarka aqalkeeda markaasii tin hay Bush Obama iyo Trump gaar ahaan markaas waliba uu saaray ay in kroon oo sidii waliba uu saaray shaklan Trump waliba uu saaray Trump iyo jilna lankan waliba jilaya lankan markuu saasay waa dhaqtarkayu kasoo xalaban hay haddana aniga markaasii tin hay dhaqtar laakiin waliba uu saaray ku yeen kuwiin eed yang mahadsan Rumi waliba walba qadriyan Ron Jackson waliba suugaan oo duceyna caafimaad si la maad muwaadin ku dhaawacmi weerarkii xasnimada hay David Boach iyo Jimmy Scott la muqaf runti ajeeb way waliba la xiriiriyana wala indiraan taasi tiraan ila qoysaska and a guy named Trump and they said who was the healthiest of the three he said not even a question Trump and I said I love that guy I love that guy when he said that That was my doctor. Even if he's a congressman, that was my doctor. But he's been a great congressman. Thank you very much, Ronnie, for everything. We appreciate it. Ronnie Jackson. We continue to pray for the recovery of the two citizens who were wounded in that evil attack, David Dutch and James Copenhaver, two really incredible people. We remain in contact and send our deepest respect to the families. Corey, as you know, Corey Comparator was a brave firefighter who died funeral yesterday, shielding his wife and daughters from bullets. He shielded them from the bullets of this horrendous person. Corey was a hero, and we will carry his memory in our hearts for all time. Great hero. That's great. And he was a big Trumper, and we will never forget him, right? We're all together. We're all together. There's never been anything like what you witnessed the other day with the convention. I don't think there's ever been a convention where there was such unity and love. And even the
Now I'll say just for a second, the fake news even said it that way. I want to be nice. Wa Donald J. Trump yahay lankuul hayka Mareykanka tartamahay markala walahay kimar idinahay walin isku duubahay oo laashay oo amurka saabsan yahay sare shir jira ay qabdi may carry dagaalka Ukraine iyo Houthiga Houthiinta Yemen dagaal joogjoog iyo dabaab waajibaa waari iyo biyahan kureed markii Israa'il iyo weerar qaadan maraakiibtii oo Pakistan dikdana Pakistan saasadu dikada caalamiga ee dhaqaalanka Israa'il iyo Pakistan Houthiinta waa ku yahay sare muhiimatan fi mantiqati Umm Rashrash جنوبية فلسطين المحتلة وذلك بعدد من الصواريخ البالستية وحققت أهدافها بنجاح بفضل الله فيما نفذت القوات البحرية وسلاح الجو المسير والقوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية مشتركة استهدفت سفينة بومبا الأمريكية في البحر الأحمر بعدد من الصواريخ البالستية والطائرات المسيرة وقد أدت العملية إلى إصابة السفينة بشكل مباشر بفضل الله. تؤكد القوات المسلحة اليمنية حقها الكامل في الدفاع عن اليمن العزيز ضد العدوان الأمريكي البريطاني وكذلك ضد العدوان الإسرائيلي وأن هذا العدوان لن يثني اليمن العظيم عن موقفه الثابت تجاه مظلومية الشعب الفلسطيني. وهي جودها ولبنتها كاسنا في القرآن. يمر على أنك ورتل كارلا يهمني فيه.